professor abdullahi are wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha somaliland oo kula kulanay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa uu ka hadlay sidoo uu arko magacaabistii madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi professor abdullahi are oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri marka labaad kulay waxa weeye deewa mas'uuliyad weey waana mas'uuliyad qaran waxaan ilaahay ka baryaynaa marka horeysa ilaahay inuu nagu asturo mas'uuliyadda magaranaysa uu madaxweynuhu igu aaminay mar labaadna madaxweynaha waan uga mahadcelinayaa inuu ii garto inaan noqdo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha waxaanan ilaahay ka rajaynayaa ilaahay mas-uuliyadda culays inuu ilaahay ii fudaydiyo iguna guuleeyo haddii ilaahay idhaahdo waanan dee ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu ii garto mas-uuliyadda inaan qabto oon wad qaranka ku matalo la idhahdo soomaalidu waa wada siyaasi marka horta soomaalida nin siyaasada ku cusubi ma jiraan filaya oo ku cusubay intii dambena aduu sanadkii iminka ugu dambeeyena waxaan qayb baan ka ahaa kulley barnaamijyada xisbiyada iyo doorashooyinkii hadda inaga dhammaaday baa qayb baan ka ahaa marka run ahaantii khibrad badan oo xagga siyaasadda ah iyo mid ah xagga shaqada oo shaqada wasaaradda oo ah mid maalgashi iyo warshadeyna oo aan iyadana olmos malaha 20-kii sano u dambeeyaba dee aan kaga jiray waayo dee qof ganacsiga iyo howlahaana aada ugu lug labaan ahaa marka waxaan isleeyahay haddii uu ilaahay ii fudaydiyo anoo ilaahay ka rajaynaya inuu ii sakhiri doono inaan wax badan ka bedeli doonaan filaya insha allahu tacaala waa cabdiqani maxamuud star t v magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland.